boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa degmadaasi waxa ay ka dhigeen dibadbax baroor diiq ahaa oo ay ugu tacsiyeynayeen dadkii eheladooda ay ku geeriyoodeen mashaqadii ka dhacday Zoobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017. Warkan Caabudwaaq waxay nooga soo diray wariyahayaga Mahad Bashiir. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baan u nahay, waxaanu duubanahay danteen la wada jirkiyo bogtaan dawayn laha. Banaanbax baroor diiqa looguna ducaynayay dadkii ku waxyeeloobay qarxii baanaa ee 14-kii Oktoobar 2017 ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay bartamaha magaalada Caabudwaaq. Dibadbaxan oo ahaa mid muujinayay sida ay uga xun yihiin bulshada magaalada Caabudwaaq musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, taas oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo Soomaaliya daqiiqada gudahood waqtigii uu qarxaasi dhacay. Bulshadii dibadbaxani baroor diiqda ka qayb qaadanaysay ayaa ahaa kuwa aad wejiyadooda ka dheehanay sida murugo iyo sida ay uga xun yihiin dhibaatadaasi, waxaana dhammaantood madaxa ugu xirnaa calaamada guduudan oo muujinaya dhiigga dadka Soomaaliyeed ee maalinkaasi bilaa macnaha ku qubtay, waana kuwaana dhallinyaradii ka soo qayb gashay baroor diiqdani oo muujinaya dareenkooda. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii ku dhacday musiibadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday 14-ka Oktoobar ee qaraxii weynaa ee aan waxa weeye marnaba ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda ka go'i karin ee laga la beegsaday Soobe ee shacabka iyo hooyooyinka iyo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed booda ka ooyay ilaa haddana ilintii aysan weli naga dhamaanin. Waxaan iskugu soo baxnay walaalaheen inaan u ducayno aan muujino weli inaanan aysan naga goynin marnaba aanan ilaawi karinin intanada hadda noolna aan diyaar u nahay haddii ilaahay idmo inaan waxa weeye wixii ducaa iyo iska caabin inta karaankayaga inaan maartay diyaar u nahay. Maanteeto shucuurtanaga iyo dareenkanaga lama koobi karo, waayo waa maalinka ummadeena baabi'een, waa maalinka dhallinyaradeena baabi'een, waa maalinka hooyooyinkeen baabi'een. Waxaa looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ayadu isku tashato, inay ayadu gacmaha isqabsato, inay qabiilka iyo qof jecleysiga la iska daayo, waayo qabiil iyo qof jecleysi haddaan ku jirna maalinba saan u baaba'aynaa, maalinba waan dacsiinaynaa, hebel baa dhintay baan leenahay, maalinba maxaan ku jirinaa aan dacsiino, taalo aan dhisno. Laakiin haddii aan isku dubnaano ummadda Soomaaliyeed, haddiina gacmaha aan isqabsanno, dhallinyaradu ay kacdo, dal waxa dudumaya waa dhallinyaro, dal waxa dhisana waa dhallinyaro, dalka Soomaaliyeed wuxuu ka dhintay waa dhallinyaro, waayo dhallinyarada waxay ku barbaartay qabiil, waxay ku dhex kortay dadkooda isdiliyo, aana qabiilba ku dhex koreen. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaro inaan tashanno, inaan gacmaha isqabsanno, dalkeena inaan difaacno, ciiddeena inaan difaacno. Waxaan qofkii dugsi sare ka baxay, qofkii jaamacad ka baxay, wuxuu wax baran karaa markuu dalkiisa nabad yahay. Laakiin qof aan dalkiisa nabad ahayn wax ma baran karo. Markaa jaamacad ku soo baxay, madaxa lagugu dhufanaya waa lagu diliyaa, iskuulka waa lagugu imaanaya waa lagugu diliyaa, jaamacad waa lagugu soo geliyaa waa lagugu diliyaa. Waxaan leenahay qof Soomaaliyeed waxa lagu dilay maanta magaalada Muqdisho. Murugadii Soobe ma dhammaan mashaqadeedii, mujtamaca dhibkii gaaray, maatidii agoontooday, marwadii asay qaaday, mudanihii islaantiisa laga qariyay muuqeeda oo weliyo moodkeedii qabuuraha ku maaleene maqan yahay ilaa maanta. Maamadii caruurteeda, tiri qalinka Soomaala, iyadana masruufkooda magaalada u soo doontay ee madax laga gooyay muslimiinta dhiigooda, macna ma leh loo daadshay, magdhowdoodii lama siin. Waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeen inaan ku horeysa waalaheen ee ku geeriyooday 14 October 2017 Soobe. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah ha naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, dambigooda Allah ha dhaafo, intaa dhaawacantayna waxaan leenahay Allah ha boogadhayo, intii ay ka dhimatayna waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maalin ku weyn, maalin ku reebtay xasuus, maalin waxa weeye iimaankooda maskaxdooda daashtay weeyaan. Waa maalin u baahan markaas in laga dhidhiyo, la muujiyo shucuurteeda. Waxaan tacsiya ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Muqdisho. Waxaan isugu soo baxnay maantay dhallinyarta Caabudwaaq inaan u muujino shucuurteena dadkii halkaas ku baaba'ay dadkoodii,
إنا لله وإنا إليه راجعون رنتي وحي هاد مال المدو وحي تحي مال المال مها كدوان مالك السوالة دنتا قرحنا وودعا بل سدي مشهد ويكال حنون بدنتهي مركي سوماليو دن هل مروضة ديمتو تضوب بقل أوقف هل مروضة جيريوتو دن اللواي ميلي كسوغيهين دن هلبهو دي لغسو أرورش دربية دا دن إلا حد للأيهي مدنتين منوليهين رنتي ووح عادي آد أمرو قبضن أفر التوانك أكتوبر عيا مالين حسوس وين برشادة الصومالية كوربتي أيضان أهيد مالين تضوب بقل يأينك بضن أو الصومالية ay hal daqiiqo gudahood ku geeriyoodeen qaraxaas oo ilaahay xilligaani aysan cid sheegata aan lahayn laakiinse in badan lagu eedeeyay ururka al-shabaab waa mahadba sheer ismaan mahadilkaase telefishka caalamiga ay soo miyus wararka waqooyiga galgaduud magaalada cabud waa